doorashada xubnaha aqalka sare ee beelaha kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaa maanta ka dhacday Muqdisho iyadoo ay doorashadaasi ku soo baxeen ilaa iyo 6 kursi. Suwar bixin arintaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka bilaabatay doorashada xildhibaanada aqalka sare u matalaya gobolada waqooyi dalka, iyadoo aad loo adkeeyay amaanka goobta doorashada ay ka dhacaysay xarunta gaadiidka. Ilaa 6 kursi ayaa la doortay maanta, kuwaas oo ku biiraya xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ee laga soo doortay magaalooyinka Jowhar, Baydhabo, Kismaayo, Cadaado iyo Garoowe. Xildhibaanada maanta la doortay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdixaashi Cabdullaahi iyo xildhibaan Muhiiddiin Sheekh Cali Jaamac, xildhibaan Mustafa Maxamed Qodax, xildhibaan Muna Cumar Xasan iyo xildhibaano kale oo ku soo baxay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii maanta ugu caansanaa ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdixaashi oo hore uga mid ahaa baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday, iyo weliba xildhibaanad Muna Cumar Xasan oo iyadu horey uga mid ahayd bahda saxaafadda. Waxayna maanta ay ku soo baxay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, aqalka sare ee deegaanada Soomaaliland. maxamuud jirte oo dabcan siyaasadda waa lagu tartamay. Waxa weeye siyaasaddu waxa weeye qof waliba sidiisa ayuu leeyahay, reer kama dhaxayso siyaasadda, laba isdhalayna kama dhaxayso, qof waliba fikirkiisu u qabaa. Waa mahadsantihiin cadaaradeeda sharafta badan inta ii codaysay iyo intaan ii codayba. Waxaan ahay sanata dir waqooyi oo dhan keeni doonta insha allah shaqadaad maanta igu codayseenna waan ka soo bixi doonaa haddii allah uu doonaan inuu noqdo oo ila garab galo idinka maxaley abaala diiga sheekuyu biilaabi doono. Aad baan u mahadsantihiin. Sidoo kale xildhibaanadii maanta la doortay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Mustafa Maxamed Qodax oo isagu ahaa maareeyihii TV-ga qaranka Soomaaliland, ka oo sheegay inuu ka soo tanaasulay jago oo u magacaabay madaxweyne Siilaayo, isla markaana uu ka doortay in shacabka Soomaaliyeed uu adeego. Dhawaanka yimi Soomaaliland isagoo xil qaran haya oo madaxweynuhu magacaabay, tikeedka ku magacaaba, runtii waxaan u yimi inaan ka qayb qaato dhismaha qaranka Soomaaliyeed, oona haysto inay tahay muhiim in aynu mar labaad aragno qaran Soomaaliyeed oo mid ah. Doorashada maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada dadban Cumar Dhege iyo mas-uuliyiin ka socotay. Markii ay soo gabagabowday doorashada ayaa waxaa uga warbixiyay guddiga doorashada qaabkii uu heleen codadkii xildhibaanadii maanta la doortay. Doorashada aqalka sare 2017-ka ee gobolada waqooyi iyo kursiga waqooyi galbeed oo ay ku tartamayeen labada musharax oo kala ahaa Cabdixaashi Cabdullaahi iyo Maxamuud Muxtar Xuseen oo ku guuleystay doorashadii 2019-ka ee Cabdixaashi Cabdullaahi uu yahay xildhibaan aqalka sare ee gobolada waqooyi iyo kursiga waqooyi galbeed. Waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah Mustafa Maxamed Qodax iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Doorka codayso waxa ay ahayd 4-4 hal cod oo ku dhamaaday. Mustafa Maxamed Qodax wuxuu helay 2-4 cod, Maxamed Maxamuud Cabdina wuxuu helay hal cod. Kursiga waxaa ku guuleystay Mustafa Maxamed Qodax. Waxaa ku timiyey Muur Cumar Xasan iyo Diiqan Maxamed Saalax. Muura waxay heshay 32 cod, Diiqana waxay heshay 12 cod. Tirada guud ee codaysay waa 4-4. Doonyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa hakad ku jiray doorashada xildhibaanada aqalka sare ee u matalaya gobolada waqooyi, balse waxaa hadda muuqata in la dhameeyey khilaafkii ka tagnaa doorashada. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.